dadka deegaanka laas dhoomaare oo ka tirsan degmada Celef Weyn ee gobolka Sanaag aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin inaan xilliga aad nasoo dhaweysaan waqti labada duhurnimo aynu taagannaho milicduna iska badan tahay. Habase ahaatee ujeeddada aan noo socono ayaa runtii ah mid idin soo kicisay xaggiina ahaan idin raali gelin doonta oo ahayd madaxweynaha qaranka ee mudane Muuse Biixi Cabdi sada hore usoo sheegteen geedka halka ka muuqda ku qabaada Sarafo ayuu ballanta ku qaaday inuu wixii baahidiina ahayd biyo kow ka ahaayeen inuu idin soo dhammaystiri doono. Anna saddex bilood ka hor baynu halkaas ku soo marnay, ballanta madaxweynaha waad na xasuusideen, annaguna ballantii waan sii xoojinay, ilaahayna waa nagu soo asturay. Maanta tiima rabna marka inaan halka dhagax aanu ku dhigno. Dadka deegaanku waa dad ballaadhan weeye, abaarihii iyo duurfihii soo maray weyna ogeydeen. Waxaan warar ku haynaa dad inay biyo la'aan ay u dhinteen waqtiyada xilliyaas markaas ina soo maray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan cid dambe aanay inaga dhiman biyo la'aan dambe. Waxaan kaloo rajaynaynaa in nabadaan ka shaqeyno ciddan baana inaga dhiman xabad yaro maleecniya labada qodobba insha allahu tacaala ilaahay inuu nagu asturo ayaynu jecelnahay. Deegaankiina marka nabadda la helo ayay biyoni ku xigaan labaasa way istaba socdaan nabaddiina insha allahu waxaan rajaynayaa ilaahay taan buu ka dhigay inaan sii ilaashanno. Waa kow biyihiina maanta waa kuwa ina soo galay biyahaasi inay noqdaan mid waxa weeyaan dadkana anfaca dunyadana anfaca si wanaagsanna looga faa'iidaysto haddii beer laga beeran karayana laga beerto ayaan rajaynayaa. Wuxuu noqon doonaa ceel qaranku leeyahay deegaanku way anfacsanayaa. Maamul bay noo samaynaynaa, maamulkaasi wuxuu hoos tagayaa deegaankiina, wuxuu hoos tagayaa degmada Celef Weyn, wuxuu hoos tagayaa gobolka Sanaag, wuxuu hoos tagayaa maamulkaasi marka wuxuu wakiil ka yahay dib dambe inayna biyo la'aan aanay ku dhicin. Hadday cilada islaamada cilada la bixiyo, hadday biyuhu go'aan biyaha la idin raadiyo, marka hawshaasi waa hawl qaran bay noqotay, hawl wasaaradeed bay noqotay. Idinkana insha allahu tacaala waxa weeyaan himiladiinay ahayd inaad biyeeshaan marun ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay ka soo fushay ayay u eg tahay. Inta dhimanna ilaahay waa inoo dhammaystiri doonaa, haddana dhagaxaynu dhigan doonaa. Waad ku mahadsantihiin xilliga adag ee aad noo taganay iyo soo dhaweyntiin labadaba.